ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobo qaabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed taasi oo ku saabsan munaasabada lagu maamuusayo 26 sano guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay madax banaanida ka qaadatay gumeystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga James Iswaan waxa uu sheegay in maalmaha xorriyadda Soomaalida ay gaar u tahay si ay u muujiyaan madax banaanidooda waxa uu sheegay in xafiiska qaramada midoobo uu bogaadinayo munaasabadaha lagu muujinayo madax banaanida Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in uu xoojinayo kaalmada iyo taageerada qaramada midoobay ee dawladda federaalka maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed si looga gungaaro himilooyinka ku saabsan in mustaqbalka dhow dalka uu ka baxo dhibaatooyinka ka jira wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Iswaan waxa uu shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in ay dhexda u xirtaan sidii ay u dhigan lahaayeen mustaqbal wanaagsan oo sal u noqda nabad iyo barwaaqo waxaan ku celinayaa sida qaramada midoobay ay uga go'an tahay si wadista taageerada ay u fidiso dawladda federaalka dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u dhisan lahaayeen mustaqbalka dalkooda oo sidaan ka nabad iyo barwaaqo badan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay qaadan doonto doorka uga aadan qorshaha dawladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay wax uga qabanayso amniga dhaqaalaha dib u heshiisiinta abaarta iyo xaalado kale oo dalka ka taagan Soomaaliya ayaa ku jirta toddobaadka xurriyadda iyada oo maanta si weyn loo xusayo 1 Luulyo oo ah markii gobolada Koonfureed ay ka xoroobeen gumeystihii Talyaaniga ayna midoobeen labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur Mowlid Xaaji Cabdi wararka RTN Muqdisho adeega dhameys isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys waxa ay ku wadareynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees